madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa ka qayb galay munaasibadda daahfurka xarunta qalabka hawada soomaaliya. munaasibaddan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha soomaaliya xubno ka tirsan golaha wasiirada xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalka ka tirsan, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale. munaasibaddan oo ka dhacday xarunta hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ee soomaaliya ayaa waxa uu madaxweynaha soomaaliya waxa uu kormeer ku sameeyey qalabka laga hagi doono maamulka hawada sare ee soomaaliya, isagoona bogaadiyey hawshu sida u socoto. ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista iyo saadaasha hawada maxamed cabdullaahi oomar oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ay soo martay in lasoo wareejiyo hawada soomaaliya. waxaan rabaa in aan hadalku soo koobo, laakiin dhowr kelimo oo muhiim ah aan halka ka sheego. dowladda xukuumadda hadda aniga aan ka mid ahay, waxyaabaha ugu horreeyay xooga ay saartay inay dib usoo hanato waxaa ka mid ah hawada. shayga ugu horreeya ay qabatay haddaad xasuusatiin waa in diyaaradaha ka baxa muqdisho aynan marin wajeer ay si toos ah ay u tegi karaan nairobi, waana ku guulaysatay waxyaabihii ugu horreeya inay ka mid tahay. waxaan rabaa guusha maanta la gaaray runtii oo ah guul shaqo aad u badan u baahnayd in ay ka soo shaqeeyeen dad aad u tiro badan. saamay hadda duulista saadaasha hawada waa dadka hawada dhowr ilaa afartan sano ay maqneen waddan kale ka maamulaya, haddana inoo soo noqdo maana soomaaliya waad aragtin karaan. waxaan rabaa inaad ogaatiin soo noqoshada hawada soomaaliya keentay in laga soo guuro nairobi waddanka gudihiisa laga maamulo nasiib wuu jiraa, laakiin accidentka kuma imaanina, waxay ku timid dadaal iska kaashadeen wasaaradda. ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo ka warramay una mahad celiyey dhammaan kasoo qaybgalayaashii kasoo qayb galay munaasabadda daahfurka soo wareejinta hawada soomaaliya. waxaana uu ka sheekeeyey madaxweynuhu marxaladihii kalagadisanaa ee soo martay in lasoo wareejiyo saadaasha hawada. inaan markhaati ka nahay markhaati ka warnahay maalintan taariikhiga ah oo aan dib u soo wareegnay maamulkiinkee gacan ku hayta hawadeena. waxaa arrintaasi runtii kuma imaanin siduu wasiirka sheegay wax iska nasiiba, waxay ku timid shaqo badan iyo juhdi badan oo la geliyey. waxaa mahaddeed iska leh ilaahay baa mahaddeed iska leh ilaahay ka sugownaa. waxaa ugu horreeya oo mahaddaasaan siinaynaa iyo garankeeda wasiirka iyo wasiir-kuxigeenkii wasiir duulaha iyo maareeyaha duulista iyo guud ahaan howlwadeenada wasaaradda. waxaan kale aanuga mahadcelinaa hay-addan ICAWA oo runtii la shaqaysay wasaaradda la shaqaysay muddaha dheer soo maamulayay hawadeena iyo siday u xafideen oo ay uga shaqeeyeen in ay noqoto hay-addan ay noqoto hay-ad qalabkeeda iyo tababarkeeda iyo shaqaalaheeda sidii u rabay u haysa. haddana runtii waa waydinka arka dadkii daraashadii taageen waa dadkii labaatan iyo toban sano u dambeysay soo maamulayay hawadeen soo maamulayay oo ka maamulayay nairobi. hadda lagu soo wareegay magaalada ahdii soomaaliya muqdisho haysana qalabkii loogu talagalay oo weliba ka casrisan qalabkii nairobi lagu hayay oo ugu hagaayay hawadeen. runtii markaan gudaha u galay oo aan fiiriyey waxay caddaatay in aan u diyaarsan nahay keliya aqoon ahaan maahee xitaa qalab ahaan inaan ka horrayno wadamo badan oo afrikaan. waxay tan qayb ka tahay dadaalka ay dowladdaani ay waday sagaalkii bilood ugu dambeysay oo runtii aan gelinay juhdi weyn iyo shaqo badan iyo wakti badan aan gelinay sidii aan ummadda soomaaliyeed aan mas-uulka ka nahay
dowladda soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay la soo wareegtay maamulka hawada soomaaliya tan iyo sanadkii 1991 lagana maamuli jiray magaalada nairobi ee kenya waxaana gacanta ku hayay hay-adda ECAWO maamulka hawada dalka lagu soo wareejinayo ayaa soo bilowday sanadkii 2014 xilligaas waxaa socday kulamo ay yeelanayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya iyo madaxda hay-adda qaramada midoobay qaabilsan duli maadiyada qorshuhuna waxa uu ahaa in la soomaaliya loo soo celiyo hawadeedii waxaa maanta magaalada muqdisho lagu qabtay xaflad si ballaaran loo soo agaasimay oo loogu talagalay ama qorshaheedu ahaa sidii hawada soomaaliya looga xukumi lahaa magaalada muqdisho xafladani lagula wareegayay hawada soomaaliya oo lagu qabtay gudaha airportka magaalada muqdisho ee aadan cadde ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid yihiin xildhibaanada labada aqal madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo gabagabadii waxa uu xariga ka jaray madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo qalabka cusub ee yeelan doonta wasaaradda duulista iyo hawada soomaaliya ee lagu xukumi doono ama laga hagi doono hawada soomaaliya axmed yaasiin maxamuud telefishinka star magaalada muqdisho